waxaan maanta kuu sheegayaa shay xaqiiq ah sixir bararki laga sheekhi waa lagu shan goorboodi shubariisa lama iibsado shacabki goyn waaye shacabku buu fujaanka yaraa shaahi maraya shacabkiiyo dadweynihiisa kiyo nabadii shaasheeye shaki fooste tankiga biyaar heeramay shubane shalun baa qadeeye dadkii kale shuf weeyaane waa shacabkii soomaalilaan shaygan baabaaye shalun baa qadeeye dadkii kale shuf weeyaane ganacsadaha leer lagu shubiyo shayga laba laabay waktirada shidada weyn wadee dhiigga shubanaya wasiirada shamaal raacaya maxkamad sharciga loo diro shaqo kale u baydhay madaxweyne sheer doonayaa shilinba dhaafaynin shacabkii soo doortay iyo sharafta dhowraynin shadaasa qadeeya dadkii iskale shuf weeyaane shadan baanu naga doonayaa sharaf laawiye maantana wadaad sheegay iyo sheekh karaamo lehe waxaagalagan shaaraca u dhigay sheekha ha u tage degti kaga shubsiinoo murtida shaaca uga qaada kusufaysa maasadani waa adiga sheekha u leh shantaadii dhammaatee shan kale shacabku kaa diidli shacabku kaa diid kula shidi mayna qasriga sharaf weydaaro.